Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada dawladda Puntland ayaa shir guddoomiyey kulan ay Madaxtooyada Puntland ku yeesheen agaasimayaasha guud ee hay'adaha dawladda Puntland kaasi oo looga hadlayay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JBLG. Warbixinta warka waxaa inoo diyaariyay wariyaha Jacfar Macalin Maxamed. Shirkan looga hadlayo horumarinta mashruuca JBLG oo ahaa mid wax badan lagu lafaguray ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda Puntland iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso mashruucani. Dhinaca kale, markii warbixin laga dhagaystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga iyo xafiiska chambionka oo uu madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey madax u yahay, ayaa waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo horumarinta mashruuca JBLG. Sidoo kale, agaasimaha madaxtooyada dawladda Puntland ayaa kula dardaarmay dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha dawladda Puntland inay muhiim tahay in la dhowro habsami u socodka mashruuca JBLG loogana faa'iidaysto dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Ugu dambeyntii, mashruuca JBLG ayaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka faa'iidaystay degmooyin badan, kuwaas oo laga hirgeliyey wadooyin laami ah oo si casri ah loo dhisay, iyadoo mashruucani wax badan ku soo kordhinayo magaalaynta iyo bilicda magaalooyinka laga hirgeliyey. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.